دريك قود هذا عيلك الله يحفظك. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. قرط درينكو دين فرح سن وسمينا عيد فرح دي هل كنت تاجيت والجراني سيدي فرح دي وي نوت هاي ماتا درين كيبو وي هاي أد بنو فرح سن هاي أنا ولا عيدين ولا لا هي جم مواطنيتا لما تود بيل كستي جوجان إن جبوت جوكتة إن دي بدنا جوكتة بقى ورحمة السلام إن أنا iyo dadka aanu saaxiib ka nahay ee aan kula noolahay nala nool wadankeena nala nool oo maanta iyaga laftigoodu nagala soo qayb galay oo dowladda farbadan ee dunida kamid ah ka kala socda dhammaantoodba way salaaman yihiin farxaduna way weyn tahay waana la qaybsanay dadko dhan waana la qaybsaduna sanadada soo socda biinillaahi tacaala waata moqran waxaan rabaa sanad sanad ka soo wareegay maanta tubagtii sanadood oo ognahay sanadkaas soo wareegay maxaa ugu weyn u qabsan ilaalada xeebaha oo taabanka وسؤال وين وفعا واحد ويان سنة كورن محا سو رجع محا لقفتي وين على حسابيو واحد ليرا أفكو يسوي اسمه حسابيو نك حكومنا ما حسابية شعبي وين هي سي شعب جيس أيا قيمة أيا يا ولف قفتي ما شاء الله يجا الشيء واحد لقى واحد ضاد ونس رنت هينات هشو واحد ويدين دتك عادي جا أن مسؤول نجا هين اللي بده نجا إيجا يدودين إسا وح ما يقفتين بس وح ما قبل عيدا كان فايدة ملي وح مقوية لا ومضى إيه وضن كا بس أقوم يالا ما يمدد هذا ضم سنة كايمة كان كسو رجني حي كشقيين حالة طابسان كرانا أرتا شعب يا مرخاتين نقول دونا وحي أركان قوم بنا صح وحنا نقص كشيء قلنا وادع كرتاينا قلنا نقطة لكن سوى حويان ولا كيجا مواد كي دي بده جوا أيام مرخاتي كشيء جا أركيانا هل كان ولد كيري دوتا هو سوى حانس أنا مسكله هدي أدي سوى شيء ودي سو محان نيقف سومي أما محاه رومري سندي وحال يري قوشو ما هم اللي قال قوشو وكهرو صعد ويان هيكسي وهيكسي ويان إيو أد أوبجكتيف دير أما هدف دير والله ساقف تويا وحن نوقف سوى سنة كا إلهي مهدي سبحانه وتعالى إن المراكب أن هلو إن الحاجة مراكب تحوجينو إن كون قف دت كدو oo dhalinyartii reer Jabuuti ah aan wax barnoon ciidan kana gelino ay maanta dadka shaqeynaya wadanka iyo badaha ilaalinaya ay ka mid noqdeen waxa kale oo noo qasbay xagga dhismaha inaan boor barakiit ku soo xirano aan sameynay waxa kale oo noo qasbay inaan sameyno dhulal reserve the gear baan ilaafka qalaade kaydadka u yaala gaarda koodka sida imanka badrool ahaato dhowr sano oo bila gaaswaal ama bila saas ku dhaco maxaa kayd u yaala duki ayn ka ahaa wax lagu keydinayo dhan inay sameysmeen inay ciidamo far badan oo takhasusyadii badda aan ku foorminay sida mekaaniga amba wadista maraakiibta amba communicationka amba waris garsiinta waxyaabo badan oo caynkaas ayaa iyada laftigeeda qarsoomo xagga tacliintana aad ayaan u sara u qaadnay waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadda inaan badan ka shaqeynin oo u shaqeyno wadanka socio economic waxaan idhaahno amba shacabiga aanu shaqeynaa dhaqaalaha wadanka iyo horumarkiisana xog ayaan uga qayb galnaa oo sanadka aan joognay sanadka koreeba si xawli ayaan u wadnaa oo wadarkiisa dhulka qaarkii magaalada kala barkiga waxa iyo wadanka dhexdiisa ka shaqeynayaan meel badaba ka dheer waxay ka dhigan tahay waxay garab galayaan shacabigooda dawladdooda iyo xukuumadooda iyo hoggaamiyashooda sida ay hawshay ku jiraan inay gacan qabanayaan su'aasha kale doona inaan intaana ka bixin ku sheego sportku waa waxyaabaha caqliga inaan ka dhalinta yar aad u koriyo weeyaan ninka weyna jirkiisa caafimaad u soo siyaadiyo waxa weeyaan sportka aad baan u qaadnay qaybiisa kala duwanba ha ahaato orodada oon xagga horeysay soo galay sidiiba Cote d'Ivoire oo kale dhalinyarta Cote d'Ivoire ee dhalinyarta Afrika qofka u sitaay waa gardakood weeye waa in yaro gardakooda oo Cabdirasaaq la yiraahdo halka ma ka hambalyeenaya waxaa jira tennis da tawalka gabar ayaa nooga soo qaaday Jordan ama wadanka Urdun kubada waxaan ahay troisième division waxaan nimday deuxième division kubabkii oo dhamma qaadnay 14 maashin ka badan baa la badiyay halkan ka sii wad handballka waan qaadnay horo socodka iyo geed socodka iyo dhalinyarta sportka loo ballaarinayo taana door weyn ma ka ciyaarnay kolkan badda ka shaqeynayno inta kalena waan ka shaqeynay waa ogtihiin in COVID-19ka ambulance xanuunkan caqabkan uu ka dhacay wadanka xanuunkan marka kaana waxaan kaga qayb galay 4 qof
ay dhowr iyo toban ay doktoro yihiin inaan u qaybino wasaaradeena caafimaadka meel ka sii joogaan kalka soo cartaato magaalada dhexdeedaato dhaqtar kaste inaan nin doktoro iyo kalkale caafimaad geynay ila maantana ay la sii joogaan taana way jirtaa oo waan ka qayb galay sanadkan iyo sanadadii ka horeeyay waa sii wadanaynaa taas waatay ma kor waxa raba in qubada barbisterka maanta oo aad u taabtay in nuxur bay lahayd wuxuu ka hadlay qabadkiina waxa la taaban kara arintan dad goreynta caafimaadka ee dhinaca badda in kalsooni teelibka iyo ku abuuraysa shicibka iyo ilaalada xeebaha marka laga hadlo qodobka niimka haddii la maqli jiray kalluun bay qabteen ama waxay qabteen in sharci darro wax la waday waxaad maanta aad la qaybsamaysiin naftii iyo dadka bulshada reer Jabuuti gurmadka horta waxa weeyaan inaan qofka muwaadinka reer Jabuuti u shaqeyno meeshuu doona ha joogay waa waxa aan u joogna weeyaan waa waxa dawladdu ay mas-uul nooga dhigatay waa waxa wax la noo siiyey lacag iyo galoonba muwaadinka reer Jabuuti sidaan ugu shaqeyn lahayn ciidiisa iyo waddankiisa daniisa uga shaqeyn lahay weeyaan marka dadka walaalahay aan kuwan bad kasoo qaadno oo bad ku dhimanaya iyo ku cawiran oon badda kasoo tallaabinaba taasi dee waa waajib na saaran waanaan samaynaynaa waa wixii lanoo irkaday gaar ahaan waxaa jira waddankiina bad baa kala dhex goysa oo bad baa soo gasha baddaasi ma dhib yaro inuu qarka ilaa qaranka kale qof kuga tallaabo wuxuu u baahan yahay mwayaan marka buu u baahan yahay uu kaga tallaabo biyahaas marka maraakiibta baddii uu kaga tallaabayo waanu diyaarinay shacbigii halkaa ka u baahnaana waan ugu shaqaynay waana nagu shaqayn doonaa waana waajib bay nagu tahay inaana samaynana maaha wax aanu samaynayno qof aanu samaynayno maaha waa xaqiisaan siinaynaa qofka waana waajib dowladda iyo waddanka iyaguna waa waxay noo elkadeeyaan waad ugu dambeyn waxaan rabaa soosugu dambeys waxaan rabaa ma koroneyn waxaa la yidhi waxaynu dhowarkaa meel kuu gooyaan waxaan dhex joognaa meel la og yahay siday ahaanaysay madaxweynuhu hore u sheegay maanta noqotay magaalo waa dooraale waxaan ognahay ciidanka soo baxay ilaalada xeebaha waxaan ognahay waxaad qabatay waxaan ognahay wixii maanta laga sheegay madashan haddana waxaa jira marka laga hadlo marka laga yimaado daayaha caafimaadka qaba iyo qalbiga fayow waxaa jira kuwo naga mida oo aan arkaynba horumarka ka muuqda ilaalada xeebaha laakiin waa reer Jabuuti haddana maxaa ujeebsa ku arsa reer Jabuuti marka laleeyahay kalaxaad kale iyo kalaxaad kale ka orodka badan iyo ka orodka yarleh ka buuka iyo ka caafimaad qaba intuba waa dad isku xaqa weeyaan waa dad meesha wadale waa dad xaq u leh inaan loo shaqeeyana dadkana noo ilkada inaan u shaqaynana dee kuwa laxaad kale way baahida gaar kale ka mid bay yihiin haddaan odhanba kow way ka yihiinba sidaa daraaddeed waxaad aragtaa gaarda koodkan oo mar kaste waan la joognaa dadka walaalihiina nasiibkoogu uu baahi gaara inuu yeesha ilaahay nasiibkooga yeeshay marka waxa weeyaan mucaawino weyn ayaan siinaa maaha mucaawino maala maaha waxa moraalka ayaa ka qaalisan xoolo lagu siiyo waxa weeyaan waa garab joognaa 4-5 saacadood waxay u baahan yihiin baan la qabanaa halka ay doonayaan baan gaarsiinaa waxla wixii ay u baahan yihiin saas baan ula garab joognaa waxaa ka mid a gabdhaha iyaga imika halkan ila shaqeeya gabadh iyadoo aan maqalka ku yaryahay maqal lahayn laakiin kashaqoo halkan ka shaqeysan shaqo ka siinay gaarada koodka oo shaqada ay qabanaysaa ee kuwa kale ay kaba qurux badan tahay sidaa daraaddeed imika waxaad arki waad la kulmi kartiin imika halkan bay taagan tahay waxaa marka waxa weeyaan dadka walaalihiina baahida gaarka qaba ahmiyad weyn ayaan siinaa haddaan tusaale ku siiyo gaadhigii askarta gurayay oo Land Cruiser ahaa ayaan intoo dadkii ka dhaadhicinay aan siinay walaalihiina baahida gaarka leh si loogaga soo qaado dhulka fog ee dheer ee gaadhiyada yare ay geli kareen ay tegi kareen sida baadiyaha oo kale hiijadaha oo kale si looga soo qaado ima kale maantana ay ku shaqaynayaan oo loogu adeegaa wixii magaalada dibadda ka ah meelaha dheer sida ay waxay ku tusinaysaa si aan ugu jajabanahay si niyada iyo daacada aan ugu shaqaynayno walaalaha iyaga baahida gaarka qaba ilaahayna ha caawiyaan leenahay waxaana ka brofitayn lahaa ka faa'idaysan lahaa fursadaadi siiseeno inaan hambalyo weyn u diro mahadnaq aada u weyn madaxweyneheena xafidaxullah waraca president ismaaciil cumar geelle iyo orida koowaad khatari maxamuud xaayid oo helin weyn u jeex helin weyn u jeexay kuwa baahida gaarka leh iyo kuwa kaloo dhibaataysanba sidii wax loogu qaban lahaa iyo agoontaba sidaa daraaddeed kolku ay helin kaa jeexeen dee ilaahay helinka khayr qale ayuu ku taagay wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ana walyatiim ka haatayn labada fur isku dheji waxa weeyaan taas ayuu dee helinkaagu jeexay madaxweynaheenu ilaahay xafidee iyo marwada koowaad waana garab taagannahay